ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਬ ਨੀ ਮਾਲਨ ਸੀ ਮੀਡੀਆ ਫਲਮ ਹਦੀ ਅਨੁ ਗੁਸੂਬ ਤਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਸਾਰ ਕੰਬੇਲ ਕਫਰ ਦਾ ਵਰਕੀ ਉਗੁ ਦੰਬੀ ਵਾ ਗਲਬ ਨੀ ਮਜਮਾ ਹੋ ਲਬ ਹਸਾਸੀ ਨੋ ਸੋ ਸਉਦ ਫਦਲਨ ਨਾ ਲਜੋ ਫਾਫਾਹਿਨ ਕਸੋ ਬਹਾ ਯੋ ਵਜ਼ੀਰ ਆਨ ਆ ਯੋ ਲਗੁ ਦਿਲੇ ਮਗਾਲਦ ਜੋਹਰ ਇਸਲਾਮ ਮਰਕਾਸਨ ਦਦ ਕੀ ਦਿਲੇ ਆਇਆ ਇਲਾ ਇਮਨਕਾ ਲਤੋਨ ਸਿਯਾ ਇਨ ਇਹਨ ਅਲ ਸ਼ਬਾਬ ਸਿਦੋ ਕਲ ਤਾਰੀਖ ਫਾਫਾਸਨ ਆਇਆ ਇਦਨ ਕਾ ਹੈਨਾ ਰੇਜ਼ਲ ਵਜ਼ਾਰਾ ਉਸੂਬ ਇਹ ਹਾਲ ਲਮ ਗਾਵੀ ਫਾਫਾਹਿਨ ਦੇਰਾ ਦਾ ਯਾ ਕਸੋ ਬਹਾ ਯੋ ਦਿਲ ਵਜ਼ੀਰ ਕਤਿਰ ਸਨ ਹਿਰ ਸ਼ਬੇਲ ਲਗੁ ਗੈਸਤ ਮਗਾਲਦ ਜੋਹਰ ਇਸ ਅਹਮ ਹਿਲਿਵਾਨ ਆਨ ਆਹੀ ਵਹਾ ਸੋ ਬਹਾ ਯੋ ਫਾਫਾਹਿਨ ਕੋ ਸਾਫਸਨ ਕਾਬ ਕੀ ਉਹ ਡਾਇ ਦਿਲ ਕੀ ਮਗਾਲਦ ਜੋਹਰ ਇਹ ਹਰੁੰਤਾ ਗੋਬਲ ਕਸ਼ਬੇਲ ਦਾ ਦਹਿ ਲਗੁ ਗੈਸਤ ਵਜ਼ੀਰ ਕੋ ਹਿਗੈਨ ਕੀ ਅਰਮਾ ਦੀਨ ਤਾ ਇਯਾ ਵਕਾਫਤਾ ਇਹ ਦੌਲਤ ਗਵਲਤ ਕੇ ਹਿਰ ਸ਼ਬੇਲ ਨੂਰ ਹਾਂ ਸ਼ ਵਰਸਮੇ ਅਹਮ ਨਿੰਦਾ ਆਹੀ ਦਬਲੇ ਬਸਤੋਰਾ ਕੋ ਹੋਵੇਸਨ ਆਇਆ ਲਾ ਸ਼ੇਗੀ ਇਨ ਐ ਵੇਰਰ ਕ ਗਾਦਮਾ ਆਹੀ ਕੋ ਸੋ ਕਾਦੇਨ ਵਜ਼ੀਰ ਕਾ ਹਿੱਲੀ ਓ ਕੋ ਸੁਗਨਾ ਅਗਾਗਾਰ ਕ ਹੋਈਗੀਸਾ ਓ ਕੋ ਯਾ ਲਾ ਹਾਫਤ ਹੋਰਸੇ ਦੇ ਮਗਾਲਦਾ ਜੌਹਰ ਮਰਹੂਮ ਨੂਰ ਹਾਂ ਸ਼ ਵਰਸਮੇ ਓ ਸਿਦੋ ਕਲ ਹਿੱਲੀ ਬਾਨ ਕ ਤਿਰਸਨ ਬਾਰਲਵਾਨ ਕ ਹਿਰ ਸ਼ਬੇਲੇ ਆਇਆ ਹਿੱਲੀਗਾ ਲਦੀ ਲਈ ਕ ਸੋ ਬਹਾਈ ਮਸਾਜਿਦ ਓ ਕੋ ਦੁਕਨ ਯੇ ਸਲਾਦ ਇਸ਼ਾ ਸਿਦਾ ਆਇ ਸ਼ੇਗੇਨ ਹੁਬਨਾ ਕ ਤਿਰਸਨ ਕੋਇਸਕੀਸਾ ciidamada ammaanka maamulka hirshabeelle magaalada jowhar ayaa gaaray goobta uu ka dhacay dilka wasiirka halkaasi oo ay ka wadaan baaritaano lagu baadigoobaya raggii fuliyay dilkaasi oo baxsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa ka tacsiideeyay dilka wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka hirshabeelle nuur xaanshi warsame oo noqonaya wasiirkii labaad ee muddo bil gudaheed ahay lagu dilo magaaladaasi dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale xilli habeen ahi lagu dilay magaalada jowhar cabdiqaadir abuukar karaani oo ahaa wasiirkii beeraha dowlad goboleedka hirshabeelle kana mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi waxaana mas-uuliyadda dilkaasi sheegtay kooxda al-shabaab si kastaba ha ahaatee amniga jowhar ayaa faraha ka baxay islamarkaasina hirshabeelle waxa ay noqotay meel iska caadiya islamarkaasina dowladda iyo al-shabaab ay ka wada taliyaan wasiirada la dilaya xildhibaanada faramaal ahaan ciidamada sidoo kale aad iyo saraakiisha aad ayaa loo dilaa hase ahaatee gudihii caasimada magaalada jowhar ayaa waxa ay rabaan ay ka sameeyaan ururka al-shabaab dhinaca kale taariikh kooban waa kuma maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina maalmo keliya u harsan tahay xilkiisa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa xalay maxamed xuseen rooble u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka sida lagu sheegay qoraalka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya maxamed xuseen rooble ma ahayn nin ku lug leh siyaasadda soomaaliya ama aad loo yaqiinay wuxuuna inta badan la shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah gaar ahaan ururka shaqaalaha adduunka ILO maxamed xuseen rooble waxa uu bishii oktoobar 1963 ku dhashay magaalada hobyo ee gobolka mudug waxa uuna reer ahaan ka soo jeedaa beelweynta habargidir gaar ahaan sacad waxa uu shahaadada koowaad ee injineerka ka qaatay jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxa uuna sidoo kale shahaadada labaad ee masterka ka qaatay jaamacadda KTH Högskolan ee magaalada Stockholm Sweden isaga oo bartay injineernimada waxa uu si wanaagsan ugu hadlaa luqadda soomaaliga ingiriiska iyo iswiidishka isaga oo sidoo kale wax ka yaqaana luqadaha carabiga iyo talyaaniga kasakow soomaalinimada waxa uu sidoo kale haystaa dhalashada dalka Sweden waa xaasle aabba ahi oo leh shan caruur ahi maxamed xuseen rooble waxa uu muddo 14 sano ahi lasoo shaqeeyey ururka shaqaalaha adduunka ee ILO oo uu ka qabtay xilal sarsare oo ay ka mid tahay heer hoggaanka dalka soomaaliya ah isaga oo muddadaasi maamulayay mashaariicyo aad u fara badan oo ku kacday lacag ahaan inta la qiyaasay $200 million macda cidda uu si gaar ah ugu xiran yahay marka ay noqoto siyaasadda soomaaliya hase yeeshee CV-giisa codsiga shaqada ra-iisul wasaaraha waxaa ku qornaa 3 qof oo tixraac u ahaa waxaana soomaali ka ahaa keliya cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee galmudug ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay saacado uun kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka taasi oo meesha ka saartay inuu wax kaalin ahay ku yeesho go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka waxaana hadda u taala shaqo ah inuu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey oo muddo aad u gaaban ahaaysto isla markaasina madaxweyne farmaajo uu ku shaqaysto xog xasaasiya fahad yaasin oo 10 aan caadi ahayn u dhigay ciidamadii duraad gudoodka ka dhiga magaalada muqdisho isla markaasina ku heebta ahay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa gebi ahaantoodba xabsiga ku guray waxaa xabsiga loo taxaabay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda soomaaliya ee duraad xirtay waddada u dhexaysa daljirka dahsoon ilaa isgooyska jubba ee magaalada muqdisho isla markaasina si weyn looga dareemay magaalada muqdisho ciidamadani oo tiradooda gaaraysay sida ay sheegeen ilaa 90 askari ayaa ka cabanayay mushaar la'aan haysatay 3 bilood ee lasoo dhaafay sida ay warbaahintu u sheegeen
saraakiil ka tirsan nabadsugidda oo dorraad la hadlay ciidamada godoodsanaa ayaa ku qanciyey inay heli doonaan mushaarkooda ka maqan ayna joojiyaan gadoodka iyagoona qoryaha laga dhigay islamarkaasina lagu qanciyey in mushaarkooda lasii doono kadibna halkaasi laga waday. Warar soo baxaya oo laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamadaasi markii qoryaha laga dhigay kadib dhammaantood lagu guray xabsiga iyagoo aan helin xuquuqdii ka maqnaa. Waxaana jira warar kale oo sheegaya inuu jiro qorshe shaqada looga eriyo dhammaantood islamarkaasina dareeska ciidamada looga qaadayo. Askarta la xiray ayaa qayb ka ah 100 askari oo taliska ciidamada nabad sugidda NISA u geysay dhowaan garoonka dayuuradaha Daynil ee magaalada Muqdisho si ay ammaanka garoonkaasi u xaqiijiyaan. Ciidamadii kale ee ku haray garoonka Daynil ayaa markii ay maqleen in saaxiibadooda la xiray isaga tagay shaqadii ay ka hayeen halkaasi iyagoona iska aaday guryahooda kadib markii ay garan waayeen wax kale oo ay sameeyaan si ay xuquuqdooda ka maqan u helaan maadaama saaxiibadoodii xabsiga lagu guray. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamadaasi intii uu xilka u hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la qoray islamarkaasina ku heyb ahay Fahad Yaasin ayaa gabi ahaanba la dagaalamay ciidamadii ku heybta ahaa xabsiga dhigay. Lama oga odayaasha beeshaasi iyo xildhibaanada waxa ay samayn doonaan, waxaana socda waawaan arrintaasi lagu xalinayo. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf kaba ku dukade dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxaa muddo 10 sano ahay deegaankaasi ugu magacaabnaa Sheikh Yuusuf Ciise kaba ku dukade, waxaana beddelkiisii la magacaabay Cabaas Abu Maxamed oo loo yaqaano Khalif Cadde. Sargaalka la magacaabay wuxuu muddo ku dhex jiray dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, wuxuuna mar noqday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dagaalyahanada, waxaana intaasi u sii dheer inuu mar qabtay xilka maaliyadda. Al-Shabaab waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex socday isbeddello, saraakiil badan ayaa awooddooda hoos loo dhigay halka kuwa kalena sare loo qaaday, waxaana arrintaasi ku soo aadaysaa xilli dowladda ciidanka AMISOM iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabay oo amray in lasoo qabqabto dadkii ka dambeeyey dilkii 5 macalin, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabay Xuseen ayaa faray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe taliyaasha ciidanka sida qaybta 27-aad taliyaha guutada ee militariga iyo taliyaha qaybta booliiska inay ku baxaan deegaankii maleeshiyaadkii hubaysnaay ay ku dileen macalimiintii oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamada ayuu ku amray inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka macalimiinta si cadaalad loo marsiiyo. "Waxaan u deecsiyeynayaa," ayuu yiri, "eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii shalay lagu dilay deegaanka ka tirsan degmada Raagaceelle, waxaana amrayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaasha ciidamada in dadka dilka geystay si degdeg ah loo soo qabto," ayuu yiri Cali Guudlaabe. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Tredishe, iyo taliyaha qaybta booliiska Kornel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ayaa u ambabaxay deegaankii dadka lagu dilay oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalla ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dilkaasi ayaa aad looga argagaxay islamarkaasina macalimiin halkaasi Qur'aan ku akhrinayay ay dileen, waxaana la leeyahay 2 nin oo walaalo ahi ayaa ku jiray.